barasaabka gobolka gibile xamse maxamed cabdi oo weheliyo barasaabka xugeenka gobolka xogayaha xafiiska barasaabka ayaa saaka aroortii hore kormeer guud ku soo maray xafiiska wasaaradaha maaliyadda waxbarashada caafimaadka boosa iyo isgaarsiinta shaqada iyo arrimaha bulshada diinta iyo waqaafta ciyaaraha xanuunada xoolaha deegaanka beeraha ganacsiga dib u dejinta iyo wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta somalilan kormeerkaas uu saaka barasaabka gobolka gabeel ku mareeyey oo uu ka bilaabay xafiiska gobolka ayaa ahaa kuurgalka iyo dabagalka ka maamulhan kaga aadan howlaha shaqo ee gobolka iguna waxa soo dhaweeyey kormeerkan uu saaka barasaabka gobolka gabeel ku mareeyey xafiisada isuduwayaasha iyo shaqaalaha wasaaradahaasi waxayna barasaabka uga warbixiyeen sida ay wasaaradahaas u shaqeeyaan iyo waxa ay qabtaan waxaana hadalladoodii ka mid ahaa way shaqaalihiina diyaar miyihiin isla markaana waxaan kugu soo dhaweynaynaa kormeerkaaga howleed ee uu kugu waajibiyey qarankani inaad gudato annaga waxaan diyaar u nahay wixii warbixina inuu nooga baahan yahay xafiis ahaan inaanu nisiino insha allah bidnillaahi kariim wixii warbixin ee kale guud waxaan ka sheegayna gobol ahaan waad ka warqabtaan in abaar baahsani ay waddanka guud ahaan ka jirto gaar ahaan gobolkeena culayska sii saaran waxa weeyaan iyadoo marka horeba aanay helin roob ku filan ayaa haddana culays uu ku soo kordhay dadka ay abaaruhu keeneen raaca culayskaan sheegaya abaaraha qolada ka timi iyona xoolahoogii dadka way meesha fadhiyaan kadib biyii baad baa dawayna dul fadhiyaan runtiina waa dad aada u jilacsan xataa qaar baa aan iska bixin karin biyaha oo waxaan ugu talagalay misbo biyaha oo iska cabaan way soo sheegaan markay dhahdaan intaasoo geel ama intaasoo cari baanu yimi waxaan dhahdaa waan u sheegay misbaan ugu talagalay markaa siday ku socoto runtii waxaa loo baahan yahay inaynu helo ceelal kale si aynu u kufargarayno u daboolno baahida qof marka noo yimaado wax loo diraa tastiga oo cismaan qaybka nagala joogaa soo tastigareeya markuu soo tastigareeya xafiiska dib loogu soo noqdaa faylkaada kasama ka buuxinaa oo ku cad inuu qofkani soo maray sharcigii wasaaradda howlaha guud ee okale inuu qofka liisan kasiinayso dabadeed sidaasaa qofka loogu diraa cashuurta markii lagu soo dhejiyo halkiisa la geeya marka gabile maamusho iyo xays minal alwatal oo ku taala carabsiya marka run ahaantii wasaaraddu aad bay u shaqaysaa si fiicanna hawsha u socotaa hawsha aanu qabanna waxa weeyaan inaan u diiwaangelino mujaahidiinta taariikhdoodii iyo muuqaalkoodii sawir aanu saa isugu jirnay sida faylkaasi ugu yaallo muuqaalka muraaqihii iyo soshalkii iyo looga guriyay una hargeysa maray ilaa barbaraha ka tagaan weli se waxbana looga soo wareejine talaalkii iyo waraaqihii iyo wiiiba waxa u doontaa hargeysa warbaaq lagu salaado ama jaalo ku salaado waraaqa inaadi looga guyeed hargeysii tagano wasaaraddii oo loogu muuqdan iyo sii mara halkaas waraaqada waxa weeyaan waxaan u qabanaa dakhliga ka soo hoyda gobolka oon odhan karo waa rugta labaad ee somalilan shaqada iyada labaad waxa weeyaan kharashaadka dowladda ayaan iyagana gacanta ku haynaa qaybta xisaabaadka ahaan hawshaasaan u qabanaa qaranka qabiyaarimaa bulshada waxaanu maanta aad ugu mahadcelinaynaa halka kusoo dhaweynaynaa madaxdana soo booqatay alxamdulilah horta wax wala lahayaba waxaa la yidhahdaa alxamdulilah annagu waa shaqaynaynaa intii taagteed ah shaqada qarankuna waa qasab waa wax lagu qasban yahay in mar walba intii la gaadi kara la qabto awarda seexda kolley waa kormeer hawl shaqa shaqaalihii iyo habkaan ugu shaqayno wasaarad ahaan waxaan ka warbixinayaa abaaraha jira abaaraha baahsan iyo howlaha xafiisku qabto oo runtii uu guun udhigiisu yahay dadka abaaraysan qaxootiga dadka i d b-ga ah waxyaabaha kala duwan sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka gabeley xamse maxamed cabdi oo ka hadlay ujeedada kormeerkani isla markaasina sheegay ka maamul ahaan inay joogtayn doonaan kormeerka ay ku marayaan xafiisada wasaaradaha waxaana uu yidhi soo sameynay kormeer dhammaan laamaha wasaaradda wasaaradaha gobolka gabeley uu ku kooban yahay runtii tani waxay ka mid tahay waajibaadka qaran ee aan ummadda uhayno gobolka uhayno inaanu ku dabagalno maamulayaasha isuduwayaasha iyo shaqaalaha kala gedisan ee wasaaradaha gobolkan ay ka kooban yihiin wasaaradahaanu soo kormeeray runtii
inta badan waxa weeyaan way joogen isduuyaashi shaqaaluhu way joogen waxaan oran karaa 180 inay joogen isduuyaashu een isduuyaasha kama qana wasaaradooda qabtii een waxaan samayn doonaa inaan ka qaato talaabo hadii Allah uu dhigo kalaado waan u gudbin doonaa een aanu gudbin doono een wasiiradii iyo saradihii ka tirsanaayeen een kuwa shaqadoodii sida xilkas kale u gudbinayna waanu ku hambalyeynaynaa waanu ku mahadnaqaynaa een waxaanu insha Allah bidni Allah baari samayn doonaa inaanu joogtiino kormeerka aanu ku samaynayno een laamaha kala duwan ee hay'adaha dowliga ah ee gobolka Gabeley ka howlgala si aanu u garanaysaa u dartar gelino shaqooyinka een aanu hayno umadda wayna haji shabakada caalamiga ee Gabeley News Online magaalada Gabeley.